وسيرك ورفافينتا الصومالي لان عثمان عبد الله سحرديد عداني وافينكا حكومه الصومالي لان ايا شيغي ان مدحوينه احمد محمد محمود سيلانيو وعافي سوفيدي وري عبد المالك موسى علدون ومحكمه قبل كمرودجي حي كوريداي حكم 2 سنوات وحبس ان شاء الله تو شير صحافه او بلارن وكدحدعي صحافه جمهوريه الصومالي لان يو حمنا كسوده دوله جمهوريه الصومالي شركاس أرما بدن يا هورا بدن يا لك هذا هاللي من هذا الكي شركاس شلك صوب حي وحوره أيه وكصوب حي إن مانت مدحوينها جمهورية الصومالي الآن مدن أحمد محمد محمود سيلانيو وعفيس أوفيدي ورية عبد المالك موسى علدون وها ورية محكمة قبلك مرود شاح أي كحو كنت هاي لبس النضوض تم بقرن وقلي أوجد waxaa kala aanu ugu baaqayna cid kasto oo jamhuuriyadda Soomaaliland cid la cid uu doonaa noqdo wariye iyo muwaadin kastaba in nabadgelyada iyo madaxbanaanida jamhuuriyadda Soomaaliland aanay ahayn mid gorgortan ku jirta dhanka kale Cabdi Malik Muuse Cooldoon ayaa ka hadlay siidayntiisa waxaanu mahadcelinayaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland madana Ahmed Maxamed Maxamuud Siilanyo oo ii fidiyay cafis aadiyad baan ugu mahadcelinaya waxaan kaloo aan u mahadcelinayaa dhamaan cid kasto ay garab istaagtay meeshii doonto ha joogto hariye habeen ku fakaraysay sidaan xurriyadeeda u heli lahaa yaani kulli wax iswadiinaysan oo de kulli warbaahin baatiino walaahad iswadiinaysan iyo maxkamadii iyo sida ay ahayd iyo arrimaha salaaga yaban ee iswadiisan yaani idin ku filan inaan cadaalad helay iyo inaan cadaalad helin garsoorihii xukumay iyo gudoomiyaha maxkamadda sare hadaladoodii sidee u kala duwanaayeen iyo sidee isaga horimanayeen garsooraha xukunka igu riday iyo wixii leegu soo eedeeyay waxay ahaayeen iyo kadib wuxuu yiri gudoomiyaha maxkamadda sare markay warbaahinta ku wareysatay London hadaladaasi ay u kala duwanaayeen ayaa muhiim ahayd in ku filan halka inaan cadaalad helay iyo inaan cadaalad helin waxaan doonayaa halkan inaan ka cadeeyo Cabdi Malik kama soo horjeeda Soomaaliland kama soo horjeeda Soomaaliland iska day inaan ka soo horjeeda Soomaaliland laakiin cadawga Soomaaliland man ka soo horjeeda farriintaydu waxay ahayd markastaba dadka Soomaalida ahi inay walaal yihiin Khalid Cismaan Ibrahim on Cable TV Hargeysa